yar kale waxa weynaa toosintooda iyo wacyigelintooda ka shaqeeyaan haddana media ayaa lacag ku baxayso ayaa marin habaabinta u qaabilsan shirka meesha ka dhacay horta wuxuu ahaa shirka dambeeyay shirkii Jabuuti shirka Jabuuti la iskuma afgaran muuse bixi laba qodob buu la tagay waxa weeyaan ICAWA iyo hay-addii hawada in loo fasaxo taana xasan sheekh maxamuud uu ka diiday doorashaan ku xidhay midii labaadna waxay lacagihii farmaajiga cunuqabateeyey in loo soo daayo shuruud la'aan taana xasan sheekh maxamuud doorashuu ku xidhay shirka waa la isku afgaran waayey qodobadii aynu maqlaynana ismaaciil cumar geelle oo odaytinimo ku galay ayuunba si aan loo dareemin inuu shirku fashilmay gartay oo kusoo gebagabeeyey maalin ka bacdi waa ogeydeen ninkaasi wuxuu qabtay magaalada Addis Ababa laba qodob uu la tegey qodob wuxuu ahaa qodobka runta ah ee xaqiiqda ah ee biyo kama dhibcaanka ah qodobna wuxuu ahaa qodob biyo raacisa qodobka aasaasiga ah ee meesha uu tegey waxay ahayd kaalay kursiga ugu haya Itoobiyaanu meesha ayaana ka dhicin dhuunta laysoo galay waxa weeyaanay deewaa laygu soo wada jeedaa meesha laygu badbaadiyo qodobka qurxinta ayana wuxuu ahaa sheerka Ethiopian Airlines wax ictiraaf xitaa loo fahmi karo oo meesha yaalla ma jirin dhinaca kale Ethiopia iyadu ninkaas dee duruufaysan ee tabaalaysan ee naftu hayso sidii ugu quruxda badnayd bay horta uga faa'iidaysatay saddex qodob baanay waxa weeyaan ka saxeexatay qodob waxa weeyaan military base qodobna waa commercial qodobna waxa weeyaan dekedda marka hawshu horta qaabka weeye dadka wax kala loo sheegay isaga laftiisu muuse bixi dawaqof beenaalaho ilaahay ka gooyo inan gumeeda shakhsiyadiisana waa arkayseen isla markiiba cajalad buu soo duubay berbera iyo wax la mid a ayuu ka hadlay waana yoolbaabin dadkaanu waxa weeyaan khaldayey dadkaanu ma garanaysaa jiheeya ka luminayey se yeeshee warbaahintu say sheegtay de badacas iyo berbera wax iska gelay ma jiraan weli qaar baa aaminsan meesha la maalgashanaya inay berbera tahay isku soo wada duub libaano horta mawlidow dadka soomaaliyeed waxaa ka mid a heesihii berigii etoobiyaanka lala dagaalamayey soomaalidu qabiyo kibir mara qaadan maysa ayaa ku jirtay ama halkudhigyadii waxa weyaan dagaalka lagu galay bay ka mid tahay wax dadka soomaaliyeed 110 ay diidan yihiin horta dalkeenna kama hirgalo dadka soomaaliyeed waa dad qableh waxaan odhan karaa afrikaanka dadka ugu qabka weyn weeye waa dad waxa weeyaan nolosha iyo karaamadu ay karaamadu la qaalisan tahay horta mid waa ku bushaaraysanaysaan oo wax aanay dadku rabini meesha ka suurageli maayaan keliya midda laysku hayo waxa weeyaan kharashka nagaga baxaya mar waxaynu awoodnaa inagoo aan qof inaga dhibin inaynu soo afjarno marna waxaynu awoodnaa inagoo 100 qof inaga dhinta inaynu soo afjarno marna waxa weeyaan inagoo ku dhammaanay inaynu soo afjarno horta weeyaan mar walba way soo afjarsamaysaa ee kharashka inagaga baxaya ee ragga ah ee dhiigga ah ee dhaqaalaha ah ee waqtiga ah ee horumarka ah ee hantida ah ayuun baynu horta kala yaraynaynaa sid ogtahayna mawlidow de dadkii soomaaliyeed maanta labay u kala baxeen wax laysu qarinayay iyo wax waxa weeyaan hadoodilani ma jiro wax xabashii noqday oo af soomaaligana yaqaana waa halka ay ka timi magac bixinta odhanaysa urumada gudaha iyo dad soomaaliyeed oo caadiya oo sidaadaas iyo sidaydaas iyo waxa ragga ay nala saaran iyo kuwa hoosta jooga ah oo waxa weeyaan de ka gubtay hawsha iyada ah baga in layna kala sooco ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadnaqaya sidoo kale arrintan dad badan baa sharaysanaya laakiin anugu inay khayr tahay oo dadka wacyigelintooda iyo midnimadooda iyo khataraha ku foogan ay tusayso ayaan waxa weeyaan ilaahay ugu mahadnaqaya hadalkaan usoo koobay midda kaga baxaya insha allahu usoo koobto arrintan se loo soo gebagebin karaa khatarteedii si wanaagsan baad u sheegtay dhibaatada mustaqbalka ay keenayso arrintan iyo etoobiyaankan iyo isaaqan qaybta horumada noqday saad sheegtay hadalkiita wax feel buu ahaa sidee loo soo gabagabayn karaa bal noo list garee oo noo sawir abwaan sidee inaadan waa si wanaagsan oo kooban horta si aynu arrintaa u fahanno tashuushka laynagu furayo waxaa ka mid a dowladda xasan sheekh maxamuud inay hawsha tan ku lug lahayd ama qayb ay ka ahayd warkaas waa been wax laala waxay ka ogeyd iyo shaqa laala shaqa ay ku lahayd ma jirin sidoo kale waxaan wax ka ogeyn oo shaqo ku lahayn ismaaciil cumar geelle waayo labada danood waxa weeyaan labada dal midna kuma jirto cadowga ummadda soomaaliyeed soo jireenka ah inuu dhuunta u fadhiisto taas horta waxa weeyaan waa tashuushka ay dabada kasoo riixayaan cadowga iyo cadow kalkaalku inaadeer dalkeennu waxa weeyaan saaxiibo badan buu leeyahay
صاحب بدن هلا هذا قار دنين يا وحويا ماشاس اثيوبيا انانا ايمن او يغ لفتو داي دبكو تهي ايا جيره هذا الخطا سي كلا كوغو دغو ان ضللكا ان اود له الهي با اود له تركو كميد يحي مصر كميد تهي سعودو كميد يحي اريتريا كميد تهي مانتا هيل اي هو هير الله له هير انو غباهنو دين امده سومالياد نحي way nala taagan yihiin waxaana ay nagala mideysan yihiin khatarta ay Itoobiya ku leedahay imaatinkeedu meeshaas aan dalal yar oo kale oo waxa weeyaan in Itoobiya ay fowdsaar u tahay mid dhaqaale u qaabilsan iyo mid politically iyo golaha amniga iyo waxa magaranaysa u joogana way jiraan hase yeeshee hawsha iyada ah Soomaalidu haday midnimo muujiso dawladdeeduna waxa weeyaan kaalinta diblomaasiyadda ee xiriirka adduunka ee waxa weeyaan arintan lagu giraan girinayo ay gasho waxaan aaminsanahay diyaar garowga bulshada iyo wacyiga aad aragtay maanta ka dhacay magaalada la yiraahdo Burma wuxuu ka dhigan yahay dadkaasi hadday saanad iyo taageero helaan hal gelin la isku jiri maayo horta hal gelin marka dawladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsaha badan dadkaas xeebaha degan ee muwaadiniinta ee dareenkooda muujiyay dhaqaale ahaan tala ahaan iyo saanad ahaanba inay degdeg wax weyn horta u gaadhsiiso wax waxaad ogtahay mawlidow badda ballaaran aynu leenahay anigaygaas kula hadlaya iska da madaxweyne iyo agaashime iyo wasiir hadii aan imanka masar oo kale u tago oo tusaale ahaan badda girxajise waxa weeyaan sanaa ku taala oo kale heshiis waan kula geli karaa inay yimaadaan waayo meeshan waa meel lagu loolamayo waa meel waxa weeyaan cunihii adduunka waa halkii raashinku u mariyay adduunweynaha marka turkigi baa jooga masar baa joogta sacuudiga jooga si walba waxa weeyaan hawsha tan innaga mar walba ugu gacan sareyna laakiin dadku isku duubnoodooda ha ilaaliyaan dhaqaalaha yar ee sandareerada ah waxa weeyaan lagu kala qaybinayo ka feejignaadeen sidoo kale midda ugu muhiimsan aad u khatarta ah waxa weeyaan mawlidow tan ku soo xidhayaba waxa weeye dadka hadda ayo kale waxa qalda oo qalindaara oo waxa weeyaan hamadooda jabiya waa nin siyaasiya oo loo kala oo waxa weeyaan ama fiidiyo laga hayo ama sawir laga duubay ama lacag yar iyo wax yar ka fikiraya inay taladooda saartaan xildhibaanada yar yar ee argiisa jooga iska meehanowga xisbiyada iyo wixii la mid ah hadda arrintu korbay u dhaaftay dadku kuwaas oo kale inay dadku liid gareeyaan weeye wixii dadka soo rooci waaye inay dadku iyagu liid gareeyaan weeye laakiin inay tala ka sugaan ama tala saartaan maaha bulshooyinka dhaqanka aqoonyahanka waxa weeyaan tala qabeenada goboladaasi si toosa waa inay dawladda federaalka ula xidhaan ormada gudahana dee waxay noqonaysaa hadii taa aan ku sheegayo hirgasho ormada guduhu wax la qabqabtay iyo waxa weeyaan qaxay ayuun bay noqonayaan kama dhaxaynayaan waa ku salaamaya mawlidu.